halkan waa hurshe sanad walba bishaan oo kale waxaa laga xusaa siyaaradda Sheikh Yuusuf Sheikh Ibrahim oo ka mid ah culimada ama mashaayikhda gobollada dhexe ugu caansan. Waxaa ka aflaxay sheekh fara badan oo gobollada dhexe guud ahaan Soomaaliya caanka ah. Siyaaradiisa waxaa ka soo qayb galay madaxa xukuumadda iyo guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca sanatara ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, sidoo kale kan dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay madaxa guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca oo ku dheeraaday taariikhda sheekha Allaha naxariiste. Saalix ah waa istigaatha, waa tawasul, waa mashaayikhda lagu tawasulayo. Waxaa loogu tawasulayaana waa diinta Islaamka, wixii ay nabareen weeye, wixii ay noo jideeyeen weeye, wixii ay nafareen weeye, tarbiyadoodii weeye, tacliimtoodii weeye, wax alla wixii itibaacooda ahaa oo dhan weeye. Iyaguna itibaacoodu wuxuu ku xiran yahay mashaayikhdoodii, mashaayikhdaasina mashaayikhdoodii bay ku xiran yihiin ilaa nabiga laga gaaro calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna xadrada khaaliq uu ku xirayaa khalqiga. Marka silki weeye noocaasa oo meel kasta lagu gaarahayo weeye, ma aha wax sheeka ah, ma aha wax qalbigaaga inay ka baxdo ama wax kale soo galaan wax loo baahan yahay ma ahan. Wax dadka qaar baa meelaha la tegayo uun iska tag oo xoogaa soo fiiri oo kuwa waxba sawirahaya iyo suura iyo midna meeshaan looma imaan. Waxa loo yimid waxay tahay oo keliya waa nooc cibaado ah, waa nooc camal saalixa ah, waa nooc xubbi ah. Alxubbu fillaah waalbuqdu fillaahi min aliimaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay daraaddiis iyo khayr uu sameeyey iyo wanaaggii uu sameeyey oo aad ruuxa u jeclaato iyo inaad ilaahay daraaddiis macaasi uu sameeyey iyo madirra iyo dhib uu muslimka u geystay inaad u nabcaato, labaduba iimaankay ka mid yihiin buu yidhi. Iimaanka ruuxa weeye. Haddaadan madirada Islaamka, madirada ahludiinka, madirada diinta Islaamka haddaadan ka qiiroonayn oodan ka dhaqaaqayn, haddaadan intaad reebi karto reebayn, haddaadan af iyo adin ku reebayn, iimaan aad leedahay ma jiro. Haddii aadan qofka u jeclaanayn khayrka uu sameeyey, wanaagga uu sameeyey, khalqiga uu waxbaray, diinta Islaamka oo uu kor u qaaday, haddii aadan ku jeclaanayn iimaan baadan lahayn, iimaan baan kugu jirin. Waa ka war la'annahay axbaabana, waa ka war la'annahay. Sheekaan haynaa ma ahane, maba haynaba. Xaqiiqadii runta ahayd ma hayno. Xaqiiqada runta ahay sidaa weeye. Mashaayikhda marka la ziyaaranayo aadaab baa lagu ziyaartaa. Waxay kala leedahay aadaabu ziyaara iyo aadaabu lxubbi baa kala jira, waa kala duwan yihiin labadoodu. Aadaabu ziyaara, mashaayikhda markaad ziyaaranayso waxaad u ziyaaranaysaa saddex tallaabo inaad u jirsato ayaa matluub ah. Inaadan korka ka fuulin, in aadan masaxsan, in aadan wax kaleeta ku samayn. Aadaabta ziyaarada weeye. Ma inaad u ducayso adiguna Ilaahay ku barido ruuxa mu'minka ahi meesha uu joogo. Haddii Ilaahay lagu baryo, Ilaahay wax walbuu kuu furahayaa. Waxaa lagu ogaaday axaadiistii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu amray oo uu yidhi, haddii aad maqashaan dameer dhawaaqiis, haddaad maqashaan Ilaahay ka magan gala ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iyo xumaantoo dhan Ilaahay ka magan gala. Sheikh Yuusuf wuxuu ka mid yahay culimada ama mashaayikhda ugu caansan guud ahaan gaar ahaan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxa uuna geeriyooday Allah uu naxariistay 1982 waxa uu aasiya in ka badan 30 sano, waxaana sanad walba bishaan oo kale deegaanka Hurshe isugu yimaada boqolaal qof oo ka yimaada guud ahaan gudaha iyo sidoo kale dibadda. Waxayna usoo siyaaro tagaan siyaarada sheekhan oo ka dhacda deegaankan. Maxamed Toone Ciilaaw, wararka telefishinka Star, deegaanka Hurshe, Galgaduud.